kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida oo aanu ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeena xogaha dunida ee aan idinku dulmari doonana waxaa ka mid noqon doona dal carabeed oo ku warheelay afgembi uu maleegayay dhexal sugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan iyo dacwad ay uga gudbisay maraykanka xiisadda dagaal ee ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil oo gaadhay halkii ugu sarreysay iyo meel lama filaana xilli ay si istaba jooga ay soo bartilmaameedsanayaan markabkii ugu dambeeyey oo Israa'iil ah ayaa lagu weeraray gantaalo isagoo ku sugan gudaha Imaaraadka Carabta iyo Ruushka iyo NATO oo dagaal sanka isla galay islamarkaasna aysan xabaddu afka ka bixin dagaal dhexmaraya iyadoo Ruushka uu ku dhawaaqay jimicsi military ee ugu weynaa ee xuduudaha Yurub iyo reer galbeedka. Iyo xoga kale ayaad dhegaysan doontaan. Waxaan ku bilownay Basaad Cabdallah oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Jordan ayaa la xidhay kadib afgembi la sheegay inuu maleegayay. Siday sheegeen saraakiisha sardoonka ee Jordan waxay sheegeen in la helay fariimo cod ah iyo qoraallo ay isdhaafsadeen isaga iyo dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Ilaa ku dhow baaritaanka ayaa sheegay labada nin ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sida goorta iyo xilliga la adeegsanayo rabshado ka dhacay Jordan, taas oo kicisay xanaaq ka dhana Jordan oo toddobaadyadani sameynaysay tallaabooyin ka dhana kooxo ay sheegtay inay afgembiga ay isku dayaan oo ka dhana Boqor Cabdallah. Basaam Awadallah waxa uu ka mid ahaa tiro ka mid ah saraakiisha hadda iyo kuwii hore ee Urdun oo lala xidhiidhiyey isku dagii 3 ilaa 4 bishii Abriil, iyadoo warar ay sheegayeen in isku day afgembiga uu maleegayay. Kuwa ku lug leh waxay dowladda Urdun ay ku tilmaantay isku daga mid lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida waddanka, waxaana ka mid ahaa Xamse bin Xuseen oo ah wiilka ka yarar Boqor Cabdullaahi ahaana amiirkii hore ee boqortooyada. Fariinta u dhaxaysay Awadaleh iyo Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkay caddeymo buuxa oo ku filan qorshaha lagu maleegayay afgembi ka dhana Urdun, waxaana markiiba ay u gudbisay Urdun Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Iyadoo ku salaysan sardoonka, Biden wuxuu wacay Boqor Cabdullaahi ka hor inta uusan soo saarin bayaan adag oo taageero ah saacada kadib qalalasaa ka socday Jordan markii la xidhay amiirkii hore ee Jordan. Mar la weydiiyey haddii uu ka walwalsan yahay xaaladda Jordan, Biden wuxuu u sheegay saxufiyiinta maya, waxaan wacay si aan ugu sheego in saaxiib ay leeyihiin Maraykanka oo xoog leh oo dhinac taagan. Reer Urdun waxay qaateen tan Biden inuu shaqsiyan uga digayo Maxamed bin Salmaan inuu afgembiyo Boqor Cabdallah. Ilaa labaad oo ku dhow maxkamadda boqortooyada ammaan ee Urdun ayaa sheegay in fariinta Maraykanka sidoo kale la rumaysan yahay inay ku socoto la hawlgalayaasha istaraatiijiga ah ee amiirka dhaxal kale ee boqortooyada sacuudiga sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid Al Nahyan. Fariintan waxay digniin badan u ahayd Maxamed bin Salmaan iyo taageerayaashiisa gobolka sida Maxamed bin Sayid Al Nahyan iyo Netanyahu oo iyaga ku lug lahaa siday ku eedeysay Urdun, maadaama ay timi fariinta cad ee taageerada u hayo Maraykanku Boqor Cabdullaahi. Ilaa wareedyada ayaa sheegay in Boqor Cabdullaahi labaad ee Urdun uu xiriir aad u sareeya la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Boqor Cabdullaahi labaad ee Urdun wuxuu aad ugu dheeraaday sidii loo xakameyn lahaa shirqoolka. Ujeeddada Boqor Cabdullaahi labaad ee Urdun waxay ahayd inuu u sheego Maxamed bin Salmaan inuu og yahay waxa socda, isla markaana uu helayo ballanqaadka Maraykanka. Boqor Cabdullaahi ayaa si cad u sheegay in Maxamed bin Salmaan uu ogaa waxa socda Urdun. Markaa kadib Maxamed bin Salmaan ayaa si hufan uga jawaabay iyada oo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo ballan qaaday kadib wicitaanka boqorka Urdun ee Biden inuu si shaqsiyana u taageeri doono boqorka Jordan. Markii uu Boqor Cabdullaah uu helay fariimaha sirta ah ee ay iswadaarsadeen saraakiisha Urdun iyo boqor sugaha Sacuudi Arabiya Yuusuf Al-Tanuuni oo ah madaxa militariga Urdun ayaa loo diray qasriga Xamse si uu u gaarsiiyo fariinta Ameerika
oo ah qadka cas iyo in la xiri doono warbixinada kale ee isla khaliij kara markab laga leeyahay Israa'iil ayaa talaadadii lagu weeraray biyaha ku dhow Fujairah oo ka baxsan xeebta Imaaraadka Carabta maalin uun kadib markii Iran ay wacad ku martay inay ka aargudan doonto qarax ka dhacay xarunteeda nukliyeerka Natanz. Channelka Israa'iil ee Channel 12 ayaa soo xigtay saraakiil Israa'iil ah oo aan la magacaabin oo ku eedeeyay Iran weerarka oo ay ku tilmaameen inuu ahaa gantaal lagu bartilmaameedsaday. Sida laga soo xigtay ila waraadiyada, Israa'iil ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo la sheegay dhacdadani. Ila waraadiyada Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska Hariyad in ay hubinayaan in Iran ay ka dambeysay weerarka, iyagoo intaa ku daray inay u badan tahay inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama gantaal. Television Lugnana oo lagu magacaabo Al-Maydani ayaa qoray talaadadii in markabku uu yahay markab xamuulka qaada oo ay leedahay shirkadda Israa'iil PCC. Sida laga soo xigtay barta kormeerka maraakiibta taraafigada markabka Hebron Ray, waxa uu ka shiraacday Bahamas wuxuuna ku sii jeeday dekedda Fujairah ee Imaaraadka Carabta isagoo ka yimid Kuwait. Wakaaladda wararka ee fadhigeed yahay Lugnaan oo horey u tabisay weerarka lagu qaaday markabka ayaa sheegtay in markabka uu ahaa mid qaada baabuurada xamuulka isla markaasna uu 28 saacadood ka hor ku sugnaa dekedda Mina Alxamdi ee dalka Kuwait. Saraakiil xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ah iyo wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dhacdadan. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa sheegay in ay la socdaan dhacdadani. Dhacdadan ayaa timi maalin un kadib markii Iran ay ku eedeysay Israa'iil in ay waxyeelaysay goob muhiim u ah nukliyeerkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ayaa warqad uu Isniinta u diray golaha guud ee qaramada midoobay ku sheegay in weerarka Axadii lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz ay khatar ku sii tahay walaaca gobolka. Weerarka qarsoodiga ahaa ayuu qoray wuxuu ka dhigan yahay weerar ka gixiso oo taxadar la'aan ah, iyadoo aan la tixgelinayn cawaaqib xumada bini'aadamnimo ee deegaanka ka dhalan kara faldembiyadeeda caalamiga ah iyo kuwa qorshaysan, ayuu sheegay. Weerarka talaadadii sidoo kale waxaa imaanayay wax yar un kadib toddobaad markii markab laga leeyahay Iran oo la yiraahdo Safas lagu bartilmaameedsaday xilli uu ka shiraacanayay badda cas oo u dhow xeebta Eritrea. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay saraakiil Mareykan oo sheegay in markabkaasi waxyeelo kasoo gaadhay Mino ay ka dambeeyaan sardoonka Israa'iil. Saraakiisha ayaa sheegay in markabka uu waxyeelo kasoo gaadhay isla markaana Iran ku tilmaantay weerar aargudasho ah oo ay uga aargudanaysay weerar hore oo Iran ay ku qaaday markab Israa'iil ah. Dhanka kale, telefishinka Al-Carabiya ee Sacuudi Arabiya iyo wakaaladda wararka ee Iran u gaarka ah Tasniim ayaa sheegay in markabka Iran uu bartilmaameedsaday ama lagu bartilmaameedsaday Mino dhulka lagu aasay. Dhacdooyinkan ayaa kuwii ugu dambeeyey oo taxane ah oo ay iswadaarsanayaan dagaalka qabow ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Iran tan iyo dabayaaqadii bishii Februari, halkaas oo labada dal ay iswadaarsadeen hanjabaado joogta ah. Weeraradan ayaa u dhacayay si isdaba jooga tan iyo markii madaxweynaha cusub ee Mareykanka xafiiska uu la wareegay, markaas oo la aaminsan yahay in maamulka cusub ee Mareykanku uusan u taageeri doonin sidii in dhala-aanta ahayd ee maamulkii ka horreeyay ee Trump uu taageerayay Israa'iil. Iran iyo Mareykanka ayaa isbuucii lasoo dhaafay bilaabay wadahadallo ka dhacay Vienna. Wadahadalladaas oo ahayn mid toos ah ayaa quwadaha gobolku waxay uga wada hadlayeen qaabkii dib loogu soo celin lahaa heshiiska quwadaha ee nukliyeerka oo lala galay Iran 2015. Warbixinada kalena, Raashiya ayaa qaatay tallaabooyin ay uga jawaabayso waxay ugu yeedheen jabhadaha militariga ee ka imanaya NATO. Wasiirka gaashaandhiga Ruushka Sergey ayaa u sheegay talaadadii warfidiyaanada jawaabta dhadhaqaaqyada militariga ee xulufada halista ku ah Ruushka ee NATO, waxaan qaadnay tallaabooyin ku habboon, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in ciidamada Ruushka la geeyo xuduudda reer galbeedka ee dalka si loo sameeyo layli military oo dagaal ah. Mareykanka iyo NATO ayaa ballaadhiyay ciidamadooda ka gudbaya suudinta Yurub ee Raashiya oo laga yaabo inay bilaaban karaan dagaal gobolka Badda Madow iyo barigaba, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhiga ee Raashiya. Ciidamada Mareykanka waxaa loo wareejinayaa qaybta qaaradda waqooyiga ee Amerika iyaga oo looga sii gudbinayo Atlantic ilaa iyo Yurub.
ciidamada yurub waxay ku sii jeedaan xuduudda ruushka ciidamada ugu xoogani waxay isku urursanayaan aagga badda madow iyo baaltiga ayuu sheegay wasiirka gaashaandhiga ee ruushku sida laga soo xigtay wasiirka gaashaandhiga ee raashiya wadar ahaan ilaa iyo 4,000 oo militari ilaa iyo 15 unug oo militari ah oo ay ku jiraan kuwa hawada istaraatiijiga ayaa laysugu geyn doonaa aagga dhadhaqaaqin ballaaran waxa uu sharaxayaa ciidamada ruushka ee ku dhow xuduudda bariga ukraine ee krimiya oo moscow ay ku darsatay 2014 iyadoo sii kordhayso xiisadda toddobaadyadani raashiya ayaa talaadadii maraykanka u yeedhay cadowga wuxuuna sheegay in maraakiibta dagaalka maraykanku ay si wanaagsan uga fogaadaan krimiya iyaga oo danahooda gaarka ah ilaashanaya iyagoo ugu yeedhay in keenidda badda madow ay tahay daandaansi loogu talagalay dagaal toos ah oo ay la galaan raashiya madaxweynaha maraykanka jo biden ayaa hoosta ka xariiqay taageerada dalkiisu uu hayo madaxbannaanida ukraine kadib markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen dhigkiisa ruushka valadimir putin talaadadii iyadoo moscow iyo kiev ay dhex marayaan kororka xiisadda sii kordhaysa biden wuxuu walaac ka muujiyey dhismaha militariga ruushka ee gobolka sii kordhaya krimiya iyo bariga ukraine aqalka cad ayaa sheegay biyaan u soo saaray inay tahay digniintii ugu dambeysay waxay sheegeen in biden uu sidoo kale u caddeeyey in maraykanku uu si adag uu u taageeri doono una difaaci doono danihiisa qaranka isagoo ka jawaabaya ficilada ruushka sida faragelinada internetka iyo doorashooyinka maraykanka biden ayaa sidoo kale soo jeediyey in shir ay yeeshaan putin iyo maraykanku dal saddexaad oo aan la magacaabin wasiirka gaashaandhiga ee ruushka wuxuu sheegay in jimicsigani uu socon doono 3 toddobaad oo ugu yeedhay guul weyn oo ah inay ka hortagaan NATO iyo dhadhaqaaqyada ka dhanka ruushka raashiya waxay si joogtaa ugu eedaysay NATO in xasilooni darro ay ka abuurayso xuduudda yurub iyadoo xoojinaysa ciidamadeeda baltica iyo bolan biden ayaa sidoo kale xaqiijiyey faahfaahin in la dhisayo xidhiir kalsooni oo la saadaalin karo ruushku wuxuu sheegay in kulanka bilaha soo socda looga hadli karo arrimaha kala duwan oo ay wajahayaan labada quwadood kremlin ayaa sheegay wicitaanka biden in putin uu doonayo inuu hagaajiyo xidhiirka islamarkaasna ay ka wada hadli karaan xakamaynta hubka barnaamijka nukliyeerka ee iiraan afghanistan iyo isbedelada cimilada xogayaha guud ee maraykanka antony blinken ayaa ku celiyey warka aqalka cad inta lagu guda jiray wadahadallada brussels hogaamiyaasha nato wasiirka arrimaha dibadda ee ukraine waxaana blinken uu sheegay inuu kala hadli doono hamiga kiev ee ah inuu ku biiro nato inkasta oo faransiiska iyo jarmalku muddo dheer ay ka luulisan yihiin maraykanku waa cadowgeena wuxuuna sameeyaa wax walba oo uu karayo si uu u wiiqo mowqifka ruushka ee masraxa dunida ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee raashiya sergey rajakov